xisbiga ee barwaaqo cabdiraxmaan aadan yuusuf iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi selma cali xasan waxaana ay ka warrameen dhaqdhaqaaqa suuqaasi iyo sida uu socdo maadaama uynu ku soo dhowdahay munaasibadda ciidul odxa waxaa loo diyaar garoobayaa ciidul odxa ciiddii barakaysnayd ee dadku xaramka tageen ee dadka dibadda joogaana ay ducaynayeen ee odxada waxaa halkan lagu kala iibsanayaa xoolaha wananka orgida idaha xoolaha noocaasa oo qiimahoodu kala gegedisan yahay waxaanu nahay dadka reer somalilayn muwaadiniinta qarannimada danta ummadda ilaaliya aan ogolayn wax ku leexleexda qarannimo alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaa lagu jiraa nabadgelyo waxaa lagu jiraa biilshii carafo waxaan kuu sheegayaa inay sanadka xoolihii ugu badnaa somalilan ka baxeen ee carafada xoolihii ugu miisaanka badnaa inay ka baxeen ay ka dhoofeen dekedda berbere somalilan imakana waxaa loo jeedaa diyaargalowdii odxada maasha allah aad iyo aad bay xooluhu fiican yihiin lacag fiican baa la siisanayaa qiimuhu sanadka aad buu wanaagsan yahay madda halkan igada shacabka u dirayaa horta hambalyo hambalyo ciidda ciiddeeda waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo aynu ku gaadhno aad iyo aad baa u fiicannahay waxaan ku yidhi saylada iyadu waa saylada aad sheegtay barwaaqo maasha allah iibkeeda xoolaheedu wixeed wada maasha allah aad ba u fiican yihiin waxaanu ka cabanayna dowladda iyada iyo cidtoona ma jirto suuqa ganacsiguna aad iyo aad buu fiican yahay maxamed maxamuud oo ka mid ah qurbajoogta somalilan ayaa isna dhankiisa ka hadlay waxaana uu ka warramay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga ee saylada xoolaha ee xisbiga ciiddan ciiddii ka horreysayna waxaan ku ciiday waddanka imaaraadka dubay la yidhaaho halkaasoo adhiga soomaalidu aada u yimaado oo xoog iyo xoog looga iibsado marka waxa weeye adhyuhu halkaa adhiga hindiga iyo adhiga imaaraadka iyo adhiga meelaha kale laga keeno way ka yara waaweyn yihiin adhiga soomaalidaase loogu secel yahay oo ugu dhadhan fiican marka waxaa lagu eegaa adhigu meelaha lix kiilo toddoba kiilo ilaa siddeed kiilo neefka ilaa toddoba kiilooyihii waxaa la siiyaa ilaa boqol iyo konton dollar wixii ka badan siddeed kiilo ilaa meelaha gaadhana ilaa waxaa la siiyaa siddeed boqol oo lacagta halkaasa oo ku dhowdhow laba boqol oo dollar sanadkan ilaahay wuxuu ii qoray inaan halkan joogo ciiddan ku halkan kula ciido saylidii xoolaha ee xisbiga lix ilaatanka juunna aan maanta nasiib u yeeshayna ka iibsado dee adhiga halkan aan ku arkayaa waxa weeye adhi ishu ku bikaacsanayso aada u qurux badan ama kala yaryaraado qaarkood ee imankay safarka ka yimaadeen adhi ahaankana ka waaweyn oo ka mac oo ka dhadhan fiicnan inkastoo adhiga soomaalidu kolliba la jecel yahay iyo qofka iibsanayaaba inay ka fiirsadaan neefka iibinayaan neefka iibsanaya qofka wax iibinayaana inaanu dadka u soo qarin neef iin leh oo calaamad leh oo aan macayn ama aanu ugu sheegin neef magaalada laga soo dhex keeyay mir miyi baan ka keena oo ay ku noqonayso khiyaamo qofka iibsanayaana dee waxa weeye inuu aada u eego neef badqaba oo caafimaad qaba oo weliba shilis waayo ilaahay buu neefkan u hadaynayaa markaa shilinkana